السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحن هلكان كسلام يا دمان سومالي وين ميل كستو ايج كجوكتو خارد دوينها دمان خاصة وحن هلكان كسلام يا ديجل يمرف ميل بو اي جوغان سياسين تينا دمان وحن ربا وحير انان قدر صدو بروغرام كا براوي يدغح ديجدا مدحوينه هنا عبد العزيز لفت جرين يقدومي هنا شيء هذا مدوي عادي ومهتسينهن وقتي هذه مومنت هذه دي على الجاري وايو شيء هذا مدوي وحيري وقت هو رأي أهد إن أنا أرمها عند ما ينو لكن مسا محمد من اللوس والجيد لكن وقتي هذا أيو إلهي فرصة نسي وهو وحو بقدر إلهي قد عان مرك أنا وحن روح ير وأنا عندي قدر صدق ووحن أنا جا عن مسكح ذي ذا أما فكرة ذي ذا أي تاي وأخ لسيد برابي ما دام وري آدم ومان تصوغ لي ما شاء الله تبارك وكهد لي والله هارير دي قلي مرفين يحقب صدان مهربان ووحي ربان إني معناها هدلان كيب ما لها قفل بو وحول لي هاي رأي ما يبي رأي ووذي إني ساس كتاي ما يبي إني سان كأهان ويسن ربين بس يدو الشيغة يوريها إني واحد استان إيسن ربين ومركلا لسانا إليه واو ماشا ساسا الله دي سي أنا ما كنت رأيي أنا كنت سلام واحد أنا هذا الكلام كوبدنين أنسو كوبايو دكت برابي قف على قف كي مسلمة أو إسلام أو سومالية أو شرك إنه قلنا درسنا عيو مدحوينا عبد العزيز الله افتكرين واحد ديلا تو ويلكم ده هن اللي دي بانجليو أنت عن أنت كنت درستي أو دكت داس وحكت لستي أيه وحوسو دجايان مراكيبتا إي بيزنس كودا inta aan ku darsan even haday yihiin digli mirif waxba ugu ma soo dagaayaan siyaasada waxa la yiri saaxiib joogta amar dan joogtay leedahay Soomaaliya waxay ka dhismi laadahay waa qabiil iyo isrixriixid qabiil iyo isrixriixid waxa ku keen weyn dibadahan joognaa waxa arnaa inaan wadamadeena u soo xaroono wax ku qabsano waxba ma qabsan karno TikTok yadaana lagu caaya أول اللي هي سومالي وحبا معهن ويتوك صدان الدوينة يكتوك صدان عربية يتوك صدان دبدي يتوك صدان اللي هي تاسع وقب حنا تاسع وحنا وقب حنا أنا وقع ما أسخب سنو أو قبيل أن دونو مديدين أنا وحاندي لها مدحوين عبد العزيز هفكرو سياسة دا دان جوك تا مالك صاحب جوك تا مالك دان جوك تاي ليل هاي dekadaas baraabe laamiyada noo dambeeyso taas idan balaan bii noqone balaan ee dekada baraabe waa ku in laga bilaaba soma dekada baraabe dhismaheeda aani waxaan dhilaa abdi asiis lafta gareen madaxweynaha sharafta leh buug iyo qalin qaado siyaasada saaxib joogta male dan joogtay leedahay la gorgortum business kala business kasta oo dhaqaaqayo قابل على قبيل كويان قرب الدكدة إنا وحكا ديسان تويلكم دي مغا عوضنا قرف ديبان جري تمورا وددك وحقوسو الدقاي وحي نقونا عيان ددكاس هاديسان هال قدر سنين ديقلي مرف هال شيء اغمسو الدقاي منو وقو قرانا يا ديقلي مرف محابا قيلي بربلان إبوك كيني ماني إلهي كيان قعما يسقب صدا ماني إلهي كيان وحقب صدا ماني إلهي كيان وحد استمالو جرا دادا او من او قبيل لدك لأيه سياسين تا يا الله فيرن سياسين عريسان واي وحي رباني سمينا يا لكن شعب وحا كنو الصوماليا تيرادي كبتو اي قبيل كجرو او من دكت داس مالين تلا بيسي اني ربان بيسنس كودا اني كوكر ديان انغان ان فردر هر اسي سعنو سيو اغو سعنينا مرك سيو اغو قبان كرا مرك ما اهان ما انت انا ديلي مرف كريا لالا توقتوغا دكت دير ديس تلا دهو ويلو دي سنين عبد العزيز عدكيغو كسو غارا خلن يبوك خادو غرب كاغن الله غلو خابيل كاست قبيل كو نوقدو كير ربا شير انو كولا سميهو برابر انو كولا ديسو دكداس ربا انو كولا تاغو تو ويلكم دي خلن كي يبوغنو كوجيت ديبان غلي تومورو هاداي نوقون لها ان بيزنس ليا يا هاداي نوقون لها شعب ديبان دير سميسو كمبيوتر كو خريسو كي واحد وغسو دقايو مركاس
وأوغو سو دغا إيفن هاداي ربطة دولة دان أو حسن شيخ هاداي ربان حتى إني نوغولة درسادان لولين كيسا إسكالها لير ماشان قف وحو صلهان مخاذن كرو لولي حاقين وحالير لولا هراي وإنو كولا هادو ديار وياه إنو كولا درسادو أساقان بوسو جيديني إساق اللفتر كيسا قرقرطن كهالاقاتان ديلا آني وربضان أن هاليسك جوجيو محو ورطرا ما أنت أنا ورا ملا وذي كره دقيلي مرف قعماس خمسة دقيلي مرف لاميدة فرا دقيلي مرف جريات لست دقيلي مرف أنت لست دقيلي مرف براو لست دقيلي مرف ما أنت أنا ملقو جري كره خلاص وين مات بوقي خلوا خادنا يا وديبان قشنا يا إن الله أنت قدر ستي أيا دك داس كعيش يسو كان قدر سنين ومجي عيسي أنا وحكة بسن كراش على سهراي وحنا يوم مسوا دقايا وحنا كم بحايا سيدن كتامرك تعسى على سمينا هذا لكن انت فرد انت اسكو فرفاقي يسين وكبت حدا قبيل كويناي اذن كان قبيل هوس اهان اسكو فرفق فيق يسين انت ودين اذن كان هير مقاري يسين بس كان واكه ريسا سوماليو دن او استاقيسو اي قبيل اي اغانا بسانا ايغان حيوسو دقي دقي لمرف اي مالوه عاصمة ده يا هذا يسان شلو كودر سرين يسان وحوغسو دقي يسان وحوغو دوفن انت سالكسو قبا قبينا يا عبد العزيزني ايغيق جارسي وري آذنو فرينتي إذا أنا دار شعبك كفير سناي أدوينا شن تقارضت كافير سناي ودار هذا جيسنا أنا وقت ما هاي هولان كم مشغول سناي قرب كاعنا الله قال وري بسم الله وكفى سلام الله عليكم مدن يال يمروي إن ده علده أدون كمال والبو أكجوكتان عدك هذا جيستين وهالجماع صمفلة حليم الجيلاني oo markaysay fariin u soo dirtay madaxweynaha Maylan mudane Cabdi Axiis lafta gareen iyo dawladdiisa iyo shacabka digil iyo Mirifle iyo Soomaali weyn oo dhan arinta ku saabsiisan dhulkaaga dhiso dakadaada furo dakadaada dhiso Xaliima way maadsan tahay sida ay sheegtay hawla ayay ku mashquulsan tahay qofka samafal markuu ku jiro waxa weey meelo fara badan ayuu ku mashquulaya nolosha qofka inuu shaqeeysto qoyskiisi waxa weey waa meesheedi marka nolosha guud iyo mid gaarka ah waa la isku wadaa dadka badanaa waxaad moodaa danta guud iyo mid gaarka inaysan isku wadin oo maarkayse macnahi tan gaarka ah in ay xooga saaraan marka Xaliima waxay ka mid tahay dadka danta guud iyo danta gaarka labadaba xooga saarta ayay ka mid tahay waa taqaanaan sharaf bay leedahay walaasheena way maadsan tahay fariinta anagana sidana loogu soo dhiibay amaanada waan idin soo gaarsiinay waxaan ku hormarayaa wararka wixii jira ayaan sheegi doonaa hadii Ilaahay uu ka raali noqdo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud dhumasho ayaa xalay toole sida wararku ay cadeeyeen Djibouti lagu geeyay laba socod ayaa Djibouti jira markab badda jooga horta waa looga yeeray waa la yiri markabkaasi Mareykan baa iska leh sida la sheegay taliyaha qaaradda Afrika hawlgallada qaaradda Afrika u qaabilsan Mareykanka oo hadda isagana maarkayse raba inuu toddobaad u yimaado maarkayse geeska Afrika waa la sheegay inuu maarkayse ku soo wajahay yahay marka sida xaqiiqada ilaa hadda boqolkiiba boqol waa sidaas iyo sidaas iyo sidaas ba Xasan Sheekh Maxamuud baddaasi gunteeda markabka jooga loogu yeeray lama dhihi karo laakiin waxa la og yahay oo macruuf ah wada hadal la isuguma yeero marka markabkaasi badda jooga Djibouti Mareykanku leeyahay qofka looga waco waa canaan wada hadal haddii la galayo xalanay joogaan markayse magaalada Muqdisho ama Kenya looga yeeri karaa ama xitaa Ethiopia ama Qatar laakiin mar haddii iyadoo xalana lagu wada hadli karo wada hadal baa duu taagan yahay protocol ku dhisan xalana lagu wada hadli karaa mar haddii xalana aan lagu wada hadlin qofkii markabkaasi loogu yeero waa sidii Xasan Daahir Aweys oo kale macneedu waxa weeye dhaga marmaroojin iyo canaan waay wixii intaas ka shisheeyana wax walba waa suuragal markabkaasi marka la tagaayana waxa weeye haddii markaysay wehel badan laguma ogola oo baddu joogaa markabka badda military baa haysta waxa weeye sirdoonna jooga marka waa xaaladul xaal hadda koorna Ismaan Caataa ba yiri waana la qaaday badana la geeyay BBC da afkiisu ka sheegay
markii dambena sidii dumar baa naloola dhaqmay caataa yidhi hadda aakhiruu jira annaga macnihu naga hooseeya ilaahay ha u naxariistay marka si kastoo ay ahaataba waa qodobkaasi markabkaasi laguma wada hadle dhegaha layska soo marmarujiyaa canaan waay oo madaxweyne xasan sheekh maxamuud waxaan og nahay in ruushka iyo maraykanka oon isku fiicnayn ruushka uu u diray wasiirkiisa arrimaha dibadda soomaaliya haruuse meeshaasi heshiis ay ku soo galeen dowladda xasan sheekh maxamuud iyo dowladda raashiya taasoo ingiriiska iyo maraykanka iyo reer galbeedku ay aada uga biyadiideen kana caroodeen xasan sheekh maxamuud marka meeshaas haddii laysugu yeeray hadda iyagaana biilaayay waa dareemi kartaan qodobka labaadna waxaa weeye balaan e waa uu shaqayn waayey laascaanood raggii ka yimaaday in la laayo waa la isku dayay waa la handaday dhinacyadaa laga soo maray ma arkaysa hotel dekeyla la keenay ma arkaysa amison baa looga soo dababaxay waad ogtihiin intaasoo dhan saldhigga dekeyl ku yaalla ayaa gafuurduubtii mahad salaad shaletoole laga celiyey markii dambena mahad cabdi xaashi aadan madoobay u tageen haruusaa loo geeyey waxaasoo dhan macnihii wixii dhacayay qaarna waad ogtihiin qaarna waxaa weeye waan idiin dhammaystiraynaa balaan ee wuu shaqayn waayeyo nimankii reer laascaanood waxay soo dhejiyeen markii la yidhi oo xasan sheekh maxamuud uu yidhi la kulma baarlamaanka jabuuti ay diideen haddana markii dambe macnihi xasan sheekh maxamuud uu yidhi islaanta ismaaciil cumar geelle oo madaxweyne ka ah somalilan iyo jabuuti iyada la hadla taleefonka hadda macnihii somalilan yacnii la heshiiya iyaguna ay dhaheen ilaa iyo ma arkayse macnihii ay dhulkeennii ka baxaan oog ay tagaan ciidamada somalilan muuse biixi maba wada hadli karno dee maxaa islaanta ismaaciil cumar geelle haddaan la hadlayno muuse biixi maan la hadalno maxaan ula hadlaynaa ismaaciil cumar geelle naatiis maxaa naga dhexay qatraha xayd markay saa soo istaageen oo xasan sheekh maxamuud uu yidhi muuse biixi doorashuu gelayaa niman garxajisaa ku dhegan beesha caalamkaa ku dhegan doorashadaanna inuu isagu soo noqdaan rabnaa oo macnihi meeshaan uu madaxweyne ka noqdo isaga xareedow lifean ku jiraa aan kugu soo celiyo insha allah waa kugu soo dhoweynaya stuudiyaha 10 daqiiqo istaanbay iigu jir hadda ma fahmaysaa qatra ayaa wakiil ka noqonaysaa muuse biixi markii uu soo baxo kursiga doorashadan adduunka uu ku qasbay oo garxajis ku dhegan hadduu ku guulaysto ciidamada oog markaas waa laydinka geynaya inta ka horeysa haddii muuse biixi ciidamada uu ka saaro cod ma helaayo doorashada kuma soo baxaayo damaanadaas markay diideen balaan biigiiyu marka jabuuti usoo aaday qodobka labaadna waa kaas xasan sheekh maxamuud marka garaadadu anigu waxaan dhiilaa xamar isaga soo taga wax yaallaa male waxaa loo dig iyo dam leeyahy waxaa weeye ma arkayse muuse biixi iyo geelle iyo xaaskiisii warka dhegaysta wey haddii aad dhegaysan weydaanna waa laydin laynayaa iyo damujidiid oo isku dhex dagaalsan oo leh may annagaa damaanad qaadnay annagaa ammaanadooda sidaasi macnihii qaadnay ma dhici karto waa dad madaxooda laysku dagaalay waa marka nimankaasi xasan sheekh maxamuudna way isdagaaleen xasan sheekh maxamuud waxay ku yidhaahdeen ma adaan kuu imaanay mise waxaan u imaanay qatra xayd geelle xaaskiisi baan u imaanay maxaa muuse biixi maan la hadalno adi madaxweynihii soomaaliya soomatiin maxaan kala hadlaynaa annaga baarlamanka jabuuti maxaan kala hadlaynaa geelle iyo xaaskiisi marka taladaydu waxaa weeye horena waan u sheegay nimankan laascaanood ka yimaaday xamar isaga taga inahaasaan ku soo gooyey wax natiijaa kama gaaraysaan haddii maydkiinnii ama idinkood ilan ma ogtahay shirqoolka keliya in lagu dilo maahan shirqoolku wuu laama badan yahay dadku waxay u maleyaan shirqoolka hal weji keliya wuu laama badan yahay wuu laama badan yahay haddaan ku dhahay caruur lama hadlaye dad waaweyn baan la hadlaya anigu waay xagga idhig yacni waa lagu bedeli karaa beesaa lagu sheegi karaa oo lagu furfuri karaa waa lagu daalin karaa filimaana lagaa duubi karaa daroogaa lagu siin karaa waa lagu sumayn karaa sun sanad ama 2 sano kadib jirkaaga ka soo baxaysa dhaadhaan baa lagaa dhigi karaa macnihii shirqoolka uu laama badan yahay keliya qarax iyo offensive maahan qodobkaasi inaan ogaano muhiim waay xasan sheekh maxamuud maanta ama caawa inuu yimaado qorshuhu waa sidaas
هدوسن لو مش هذا بكو إيمانين أنت اللايف كجرو لكن نين مركب كي جبوتي أنا أوجه هاي اللي جيي وحدا عايمو يعني أرين كان إن كركرايو لا سعانود وحكا فهميسا ما أنتي سومالي لان رواق ما كجرا وشالي ما كوش هاي ما كون دهاي غرات كلا سعانود جوغا او هادا كسو هاري نمان كان نم بيدوني يان إنا يكون بدلان او المادير ايهين نن كاسا معني العلي مساري غرات كان حتى موبيل كيسي يا هادو اسمارتي يهي وانو تحدرا لا سعانود او جوغو ايو ماشو سيحاناي اني ساسان كوش هاي ها هي si loo kharijiyo daroon marka fariintaydu kulli way gaari doonta waxaan rabaa inaan sheego maanta Soomaaliland xukuumadda Muuse Biixi dhawaaq ma ka yeeraya ha imaya oo ma leeyihiin markay se la saxaanood hadii ay shalay naga tagtay hada dhulbaanta isagoo socdo uu noo yimaaday maanta waa gool guuleystay nabad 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 ma leeyo nabad nabadaas waxa weeye kuwan xamar lagu ma weelinayo iyo safarka Djibouti iyo macni garaadka cusub ee la calay masaraya dhulbahantaha waxa soo dhana way isku xireen Somaliland in niman kan wad isla jirtaan la yiraado Muuse Biixina doorashada uu ku soo baxo yaani hatta hadii niman kan damaanad ay yeelan Muuse Biixi markuu guuleysto kadib ayaa ciidamada la idin ka qaadaya haday ogolaadaan xitaa hadhowdi waa lagu boodi karaan ninka garxaj isku booday oo dhulbahanta kuma boodi kara miya marka isku soo wada duub walaalayaal markay se dhulbahantana sidaas loo gaadaya khiyaanadaas jirta waxaan rabaa inaan u gudbo ciidamadii shalay markay aan idaacadaha iyo darad aan la taagneyn war ciidankii masagowaa ayaan dhawayd madaxweynaha Soomaaliya isagoo qoslaaya uu sagootiyay ee u sacbinayay xerada General Gordon ciidankaas waa la leeyn rabaa awadaad bariga muqdisho ka baxaysan markii la lahaa waa la leeyin rabaayaan live ku sheegney waa ka digney ciidanka marka la laayay waa sheegney kuwa waxay nagu dhaheen been baa sheegaysaan been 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 beentu baa shaqaysay walaalayaal beentii aan sheegaynay hadda maxaa u dhumateen haddaan been sheegaynay ciidanka in la laayay oo la shirqoolay حتى ما حاولوا دومتين بين ما دهدان حد شباب تاغرتان بين باشيغيسان بين با بين باش حد ما حاولوا دومتين ما انكرتان حد شلي واحد اسكو ديدين ويلشي سوماليات اي للايي اي غبدي سوماليات عيدن كل لاي ان اد انكرتان بعد اسكو ديدين اد دوغتان سدا شعب كميديا او اف قبتين ويلشي سوماليات اي غبدي سوماليات اي للايي ان اد انكرتان بعد اسكو ديدين لكن waa soo bandhignay waxaan dhahnay boqolaal aad dhimatay gaadiid ma noola rasaas ma noola hub ma noola war ciidankii waa la laayay been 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 way hay facebook hadda waa la soo dhigay tiktok macnihi sidii jawaano badar ah baabuur lagu tuulayo oo kale ama carro iyagoo macnihi loo walda macnihi loo wulfinayo meedadku waa u jeedaan hadda been ma dhigi kartaan marka ma anaga been sheegayna marka mise idinka been sheegaya marka ma idinka dhiigga soomaalida duuga ay wiilashan iyo gabdhaha soomaaliyeed mise idinka ayaa macnihi wiilasha iyo gabdhaha soomaaliyeed dhiiggooda duugaayo oo argagixisada la shaqeeyo argagixisaa waxaan rajaynayaa waxaa intaas oo dhan iiga daran nimay dhahaan alcadaala oo markaysay wasiirka warfaafinta ku-xigeenka ku magacaaban oo u dhashay markaysay saleebaan ikraan tahliilna in uu wax ka dilay taliyihii hore ee nisaf faad yasiin uu sheegay baa wuxuu leeyahay muwaadin maanta way markay la soo baahiyay hubkan tirada badan muwaadin ha ku sirmin beenta iyo dacaayada qawaarijta iska hubi inta aadan rumaysan yaa qawaarijta marka maninkii igraan tahliil faarax qabtay maad karatay u dhiibay dabada iyo macni xubinta taranka sida loo fuulay miskiinta isku gooyay markaas kadib macni farsamadii lagu dilay fuliyay miyaa qawaarij taageeraya oo qawaarij ah mise shacabka soomaaliyeed ee soo bandhigaya ciidanka la leeyahay bal waxaasuu akhrinaya ha rumaysan in hubka la soo bandhigayo kulaha oo hubkan intaasi la soo bandhigayo
معني بين ميا وحكولي وابن دمانتين أوكيال جرس كسم يسانو يدين قلي بين واي هرمي سنينا هوب كاسي معني ما أهان هوب دولة دلقة قبصدي ساسو كوشيغا عيدا كل اللاي عيدا دولة دلقة لاي ما يا واي مايا جوج إيو ما جوج واي جوج إيو ما جوج للاي واي والربي إنه يبيها بدع عبان ديارة دلقو سوق هذي ساسو كو أخرنا يا وهو سير كحيقين كي ورفافين تا دولة دا فدرال صومالية أنا ورواكو كوبا مركا وربدا معنى ما سمينا يا دقنين واقصينا يا نما يو نمان كان للي هي ماركي سي نمان كان للي هي دولة دا دمو الجديد هادا حسن الشيخ محمود هو قامينا يو يا الشباب و بوليس و ملتري يا بوليس بوليسكو و دمو جديد و حباي سو اندا اندا ايان و اسو اقادان هبكي اقود بيان ملتريق حسن شيخ محمود دولة ديس اي كتا شانا يسوى على الشباب اما ايقا قرا اما هايقا قرينا اما ايقا رميستا اما هايقا رميسانينا اما ووالان يدها اما موالنا يدها يا حد كورنا وان ايدي شاقي مدحتو يدا فيلا صوماليا هشيسيا لغو كالاقالاي دوليو معنيه وحلا قريمان يغو مقايد مكة المكرمة كتالا بدر اي كعنايان والا صوباندقة حد كور وان ايدي صوباندقنا هشيس كالاقالاي حلقاسي وحاوها اميردي مدحتو يدا لسوقلي حلبادا لغو سيناي او حب السودة اللو كيناي او مشاريد المدحتو يدا لغو كريناي هشيس كالاقالاي باوحو احا ان ملتري اي احادان لعقاها قناع ستادة لغا قادو divide by two لو قيب صدو اسلامر كان الدولة دو اي افضو دايسو ما اركي سمقع الدولة ديت وحي شباب كو باهي الدكت فيسو يقلو في التان جاقا يجرتان نمان كان شباب كا نمان كان فيسو باس بورد دبلوماسي او قويان اسكو كونتو وي دادكو اسكو سيبي او دعان هذا ما فهم بيسا وحانا هشيس لغويا يقلو بلارسي وحانا هشيس لغويا يحكم كا إن أي جوجان نمان كان أي جوجان هذي نمان كان لقى قادم ماذا إن مدح تويدا على الشباب لبوري جيو يا حمر بين بعد وهي ستين هشيس كاس أجره هو كصومالي أو من اللي سود جناي قدام جديد دولة أهم ما قاعد يكون سود جناي سو والله قادة هذا ما فهم يسع عيدا كان إن الله يلا وقول ترى قريان كده سومان قعنت اللوجليا قياس مسجوال عيدا ماذا المركل لقي ومركل كوباد ما ندقو مركل لقي عيدا كي هرم ماشي وجوجي ما هنا كوا عصوبة إريتريا لو قصوا توبري وحال أركي تلي عيدا ماذا ماشي جوجي عيدا كيسي يا الشباب أو معني هل دنا أنت يكسر وده جستين طبيبة وده حيران كو قرنتها الله أكبر وعيدا كي الدولة دي مسجوال جوجي ونن حسن شيخ إن هذا يهين محمد عثمان وهيستي السركالة إيه الشباب كي ضد كان لين دونا أو معني إسكو ميلان أو تبابة إسكو ميدا حيران حبضنا اللي قصوا ريدا عيدا كعصب إريتريا اللي قصوا توبري أو ماركا يسا معني صومالي نوع والبي إسكو جرى الدر إيه الدارات إيه ديقل إيه مرفلي إيه هوية إيه باشا شنات ما إيه محا تيل لغو ديقا واللوغيا عيدا كوالا شرق ولا يوالا بابي مركاسا وحالو قليا هاي وحان وابينا لقليا هاد العدالة وحو الربائين وكوشا وحن وابين ده جيساد وحو كله وابين فيري بين واي الدنيا ده وابين وحو كله وحن وابين ورمي اللي تريقو ده هو بيسان ايان وحن وابين الويرا دي سو مجد وحن او خوبا ولي بقاركود معاني لما صوبان ديجين يا وحن خوب اي رصاصة وابين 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 الغيري وابين بالغيري وابين الغيري وابين الغيري وابين الغيري وابين الغيري ميدت كاد اركتين وابين الغيري انت ميد اد اركتين بين واحد قصده اوغو لياابك بدن ان كو شيغا مركا دنا قصده اوغو لياابك بدن ايان كو شيغا عيدمدو وخي لالاي وا لالاي سومان عيدن وخا جيره فردضي او ان لالينين وحبضي كبد بادي قلينكي كبد بادي
ciidanka eritrea kii waday waaba la qalayba isagoo dhaawaca waaba sawirkiisu waad aragteen ciidankii markay carareen oo duurka ay kara galeen aroor baa la galay annaga sirdoonkeena wuxuu markhaatiyeeyey maalintii la galay darraad habe darraad markii la galay maalintii oo dhan taleefon ay soo diraayeen sirdoonadeena ay la soo hadlayeen qaarkood intay joogtaan meel ma naqaano wiilashu waxaa la geeyey dhulkaasi ma garanayaan waa reer koofur waa hawiye waa ma arkaysay raxaweyn waa shiidle noocaas ay isugu jiraan waa dir meel ma naqaanay dhiheen meesha aan joogna ma ogin taleefankana dabka ma arkaysay meel aan ku dabaysana male waa dansanaa waa daarannaa iyagoo meel ku dhuudhuumanaya fiiriya midba oonaa qabtay ilaan irsaaqad ma haystaan haraadkiina wuu jiraa waxay dhaheen nin bay waxay dhaheen niyo meelahan tuulo ama meel biyo noo doon sahan noo aad taleefonkuu daartay waa uu soo baxay meel wuxuu yimaaday oo reer uu degan yahay reere ay degan yihiin wuxuu yidhi hala i waraabiyo waraab maa rabtaa ahaa waa lagu waraabinaa layidhi xaggee ka timaaday wuxuu yidhi ma arkaysee macnihii meelahan aan ka imaanay annaga ciidan noocaas lagu soo galay baan saasaan ahayn okay keligaa miya maya kuwaa ila socda iyagana biyo ii siiya biyay siiyeen biyaha marka la siiyey raadkoodaa la raacay raadkooda marka la raacay meeshay joogeen ayaa loogu tegey waxaa lagu yidhi shacabaa laysaga dhigay ciidankeennaha tihiine waan idin jecelnahee waxba duurkaan ha joogine cuntaan idin karinaynaa soo baxa dhacdo xaqiiqaan kuu sheegaa anig sababta idaacadaha loo damiyey aan waxba la ogolayn in lasoo tabiyaan kuu sheegaa dhacdada murugada leh wiilashii way soo baxeen waxay isdheheen shacabkiinnii haddaa soo dhex gasheen cuntay idiin samaynayaan fiiriya inta fafariistaa la yidhi shacab cuntaa laydin karinaa la yidhi iyagoo meeshii fafadhiya oo telefoon kula hadlaaya sirdoonka s m c telefoonka say ugu hadlaayeen aac ay yeertay aac gaw gaw hadda ma fahmaysaa daqiiqada kadib telefoonkii rag kalaa la wareegay xaqiiqan kuu sheegaya markaasaa waxay ku dhaheen sirdoonkii murtadiintii meeshaanay yaalyaalaan baan gadaan ku dilnay waan biraynay hadda ma fahmaysaa bakhtigooda ma soo doonanaysaan markaasaa taleefanka ugu dambaysay wiilasha waa lagu celiyaa waa lagu celiyaa waxaa qabta rag kale waraadhe bakhtigooda intay yaallaan ee urkooda ma naga qarinaysaan jawaabta sidaasay noqotay annaga warbaahinta s m c a baadi goobka intaan ku jirnay wiilashaasi mid wuxuu u dhashay qabiilka la yidhaahdo hawiye cidda uu ka yahay ma ogi mid wuxuu u dhashay qabiilka la yidhaahdo shiidli oo beeshanaad u dhashay laba waxay u dhasheen raxaweyn oo weliba mid liisaanu u dhashay midna wuxuu u dhashay macalin weynu u dhashay mid kale oo diraa ku jira hadda ma fahmaysaa kuwo kale oo qabiilkooda aan la ii sheeginna way ku jiraan fiiriya yacnii ciidankii meesha xerada lagu laayay iskaba dhaaf kuwii soo baxsaday maalin geed hoostiisii joogay dhul aysan aqoonin haraaday gaajooday haddana markaasi kadib iyagoo baahan sahan dirsaday warniyow xataa afkeena waxaan cabna keliya meelahan haddii reer ay degan yihiin soo usoo taagtaagsanaayo dhul uusan aqoonin hawdkan meel xaafad uu yimaaday uu yidhi walaalayaalow waan oomanahay i waraabiya la yidhi intee ka timaaday war ciidan noocaasan ahayn soo baaba'ay
باركي سمعني لو رابي رجما كل صعود اللي يري ها يجنا بي إيسي إنتو يري بي قاده لا دبق جلي لو تجي شعب لا يسجد لي وشعب كيل الربيع إنه بتباديان اللي يري عنتان إذا سيرنا إذا ما دناتي والرفاد كالا يسود دوادة أنت لا سود قاجي مال لو جوجلي ماركي فريستين تلافنك يجوا نقول أحد لا أنا جاي اسم سيا ويا ما هندت كلي سردونك يجوا الله أحد لا يا ورمي لنا قلنا نجوجنا ما كسينو هدان سهن درسني بيان راتسني بيه معني وانا لو كاني هدان لك حي حافظ انا لك جي ميل انا لفريسي انت انا لو كرناي سي ويري سي ا ايرتي جو ا جو ا جو وعير كدبنا تليفون دي وحا لو وريغي يغو دارن جودود لما قيلدود لا ديلاي وحا لو وريغي ويلال كلي مرتدين انت جوغاني مسو دونان ايسان جواب ساسا لوغا دغه اس ام سي هدي مركا معني ويلشاسي مغعيودود ما نقانو ديري هدي ددكا مقيهين ويلش قار ميشا لوغو خناي ساسا لو ديلي هويه وادو ددكا مقن يحي ويلش معني بحصده افردتكا ميشا لوغو خناي ارساقدا لا ايدين كرنا انت الله ديغلي مري فلو هدي دد او كان مقيه ميشا لوغو خناي جيريرو وادو ددكا مقيه ميشا لوغو خناي taladeena marka waxay tahay ugu dambeyntii walaalayaal waan idiin digney dad sixran baad u eetiin dhagaha inay wax maqlaan way fiicay way fiican tahay anaga meeshan fiyu kuma raadsano war xanuunkiina na dhibaaya wiilasha dhimanaya waa wiilashaydi oo kale waa walaalahay oo kale daarood han noqdo digil iyo mirifla han noqdo hawiye han noqdo beeshanaad han noqdo macnihiin dir han noqdo kulli waa walaalahay waxaan ogaanay baan idiin soo tabinayna al cadaala waad u jeedaan heer waxay gaareen in ay diidan ya in dadka dhiban dhibtooda la soo tabiyo damujidid waxay diidan yihiin sanaadiiqdan hubka aad u jeedaan iyo baabuurtan waa been harumaysan idin leeyin war in la soo tabiyo lama ogola warniyo anaga idin roon alihin intaad ka yaabtaan rasuulkiina aa ku salisaan بوليس iyo military waaye damujidid iyo al shabaab heshiis ay ku jiraan xasan sheekh maxmuud hadda wuxuu taagan yahay nidaamkan waa ka noqonaya dhiiqan ku jira dalka wuxuu galay hadda constitutional crisis nimanka maamul goboleedyadana galiyay puntland hadda waxay casuuntay mucaaradkii sheekh shariif iyo dhan ayay garowga ku casuuntay yaani lafta gareen constitutional crisis uu galiyay saaxiibadiisi intuu nagu soo duuli lahaa dhiiqaha galay dhaheen constitution crisis intuu ku jiro macnihii isagaa dhiiqada ku dhex wareeganaya baarlamankii hadda wuxuu dhihi rabaa ha odaynina diida kuwana ma diidi kartid ay taagan yihiin waa iga noqda ha ka noqonina ka noqda ha ka noqonina u dhexeeya macnihii ey sun waraabo cunay oo kale ayuu u dharqaan dhabanaya xasan wayna ugu tala galeen maamul goboleedyadii duulaanka uu ku ahaa way mashquuliyeen dhiiqay lugaa u geliyeen dalkana constitutional crisis uu galay constitution crisiskan xasan uu la dhamaysan kama dhex bixi karo meel xun bay dhex dhigeen nimanka maamul goboleedyada waxaan idiin sheegayaa goboladiina aada haddii allihiin alla yahay anaa idinka naxay ciidankow $200 haddii aad tagtid somaliland aad ka soo jeedid askarta somaliland haddaad ku biirtid waa heli ama puntland haddaad ka soo jeedid waa heli aad puntland ku biirtid askarta leh ama aad ku biirtid galmudug ama hirshabeelle ama mailand ciidamada haddaad tagtid $100 guriga hooyadana waa joogta taladeena marka waxaa weeye meeshan calool xumaa taalla mayd sidii maarkayse baabuur cara la saaraayo jawaano oo kale loo tuuraayaa taalla meeshaasi waa lagu go-ay go-itaanna ma dhow nimankan ciidan ma rabaan inay tirtiraan bay doonayaan ciidamada cadyaho waan ku cunay ama waan ku ciideeyey haddii sida ay rabaan ay noqon weydo dalka diktaatoriyad bay la doonayaan allow yaa dadka soomaalida warkan u sheegaynaa macnihii ku camalfala yidhaahda haddii sida ay doonaan ay noqon weydo damul jadiid warkeenna waa cadcad yahay villa soomaaliya askarta maantay ay hubaynayaan ee u joogta shalayna soo dooratay
وعلمذا اللغيسة وعالشباب وعالشباب أفغانستان ما كوننا أفغانستان كوننا وحان إذن شيئينا ماركا يسمعني في اللغاسي أما إيجا جوغي دمو جديد سيدا يقرشيستين أما وحي أديبي ربان الشباب هوب كان هدى يؤسي ديبانايا وبوليس إم ملتري دمو جديد وبوليس ملتري قودان وعالشباب أما الرميسو أما الرميسان intaasi Soomaali u dhaafi maayo haday wax ku qaadanayaan niyo haday hooyada sagaal bilood hooyada ay aba haday ku soo calool kugu soo siday hooyada haar laga soo dhaqay intaas dhib laga la soo maray oo macnihi lagu soo koolkooliyay maanta 20 jir laq 30 jir adu macnihi laqan tahay niyo laqannimadan ka bax in dhuxumadaada naga dhowr oo macnihi meedkaada la tuuturay waa nagu dhibe gobolkaaga aad walba daa dhimanaysaa طبعا كاستجوا وافا جنرال شيلو نيكاللي ياي أو أودا شيء بيش شيدلس إذا رجينا يو أما بيش شناب جرروينه نيكاس استجوا الصومالي ويمادي مريكن كا أما غير قلبك كصدر صدي قرشو حو صاق جذي إن ضد كيسي بيش شناب لدباتيو سيف جرروينه إنه حريو ديجا ندوده وماركة يسمعنيه هبيو هبيو ويكأقلادين دونك ويصدرين waxay ku dhahayn dawlad Soomaaliyeed ba jirta markayse aan kala hadlayna sheego in markayse beesha jareer weyni oo macni gooni inta u saaro ciidamo oo ka dhiga qorshihii u yimaado u shaqeyn waay laba option ba hadda miiska u saaran labada option ee miiska u saaran labadana waa laga diiday laakiin reer galbeedka way soo direen way taageersayeen dhibaatooyinka dadkiisa lagu hayo way soo gadeen maxay tahay in taliyaha guud ee ciidamada xoog laga dhigo marka laga reebo kan madaxweynaha odowaa booskiisi in lagu bedelo odowaana taluu ku dhiibay wuxuu yiri hadii wax loo dhiibayo sheego wax loo dhiibo yaani taliyaha ciidamada inuu noqdo kadibna ma arkayse macnihi sidaasi dadkiisi xuquuqdooda uu ku raadiyo ama damujiita way diidan tahay qodobka labaad in ma arkayse macnihi dhulkan wabiyada uu ka hawlgalo dulkan wabiyada inuu ka hawlgalo dawladda Soomaaliya isagoo ma arkaysay qayb ka ah horta general sheego isagana macnihi saas uu yimaaday nin iska socdo ma ahan waa nin ma arkaysay reer galbeedka macnihi ay wataan oo macnihi barnaamijka bantu iyo jareer weyni adduunyada 30 sano iyagana waxbay ka gadaayeen ninka saas loo soo diray ama damujiid Soomaan labada option buu diiday yihiin iyo kan saddexaad ee u shaqeyn waayay marka sheego isagana wuxuu taagan yahay sidaan iyagana waxay la rabaan xilal kale oo liita ayay la doonayaan inay ulaso ku xidhaan isagana wuxuu leeyahay maya marka walaalayaal waa idin salaamaya garaadadana talada aan siinaynaa ka taga meesha garaad kale la idin sameystay xasan sheekh maxamuudna markabkaasi iyo fariintaasu geela u geeyay balaanbiib uu soo wadaa nin walba uu gurigaaga ciidankow guriina aada gobolladiina aada dhacdadii ugu xanuunka badnayd waa kuwa la qalay kuwa badan oo naga karsana way jiraan duurka dhalinyaradeena lagu birbireeyey